Assalamu alaikum. Ashaabay soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Maanta waxaan ka hadlaynaa taariikhda feeryahankii ugu weynaa abid ee dunida soo maray. Waa Maxamed Cali Kalaay. Maxamed Cali Kalaay wuxuu 17kii January 1942 ku dhashay dalka Mareykanka. Magaciisa wuxuu ahaa Cassius Mercedes Kalaay Jr. Aabihiisa waxaa lagu magacaabi jiray Cassius Mercedes Kalaay Sr. Asiyo aabihiisa ba isku magac ayay ahaayeen Cassius Kabeen iyo Cassius Kayer ayay kala ahaayeen. Hooyadiina waxaa lagu magacaabi jiray Odessa Grady Kalaay. Maxamed Cali Kalaay dadiisa markay 12 jir ahayd ayaa baaskiilkiisa laga xaday. Aad ayuu ugu carooday wuxuu aaday saldhigga askarta joogaan. Asagoo taliyihii askarta u sheegay inuu u socdo inuu soo garaaco qofkii baaskiilkiisa ka xaday. Taliyaha wuxuu ahaan jiray tababare dhanka fiirka ah. Magaciisana wuxuu ahaa Joy Martin. Joy wuxuu Maxamed Cali u sheegay inuu barto habka loo fiirtamo ka hor intuusan isku dayin inuu qof soo garaaco. Maxamed fikraddii taliyaha ayuu qaatay wuxuuna si fiican u bartay habka loo fiirtamo. Fiiryahanada kale wuxuu kaga duwanaa. Asaga fiirkiisa wuxuu ahaa mid dhaqsi ah oo qofka markii uu dhufto intuusan asagana fiirka soo ridin ayuu u gambiyi jiray ama u jari jiray. Maxamed Cali Kalaay 61 feer ayuu ka qayb galay, 56 ka mid ahna buu ku guuleystay. Bilado badan ayuuna ka aruursaday. Maxamed 1906-kii wuxuu safar u aaday magaalada Rome ee dalka Talyaaniga si uu uga qayb galo tartan olombikada ah oo meesha ka socday, uuna ku soo guuleystay. Asagoo bilad dahab ah sito ayuu dalkiisa ku soo laabtay. Geesi la jecel yahay ayuuna Mareykanka ka noqday. Kadib wuxuu si toos ah ugu biiray boxingka ama fiirka, wuxuuna isku darsaday aftahnimo. Hadalkiisa wuxuu ahaa mid fasiix ah, sidoo kalena uu bowsin jiray hadalka iyo khibradda uu fiirka u leeyahay oo sareysay ayuu isku darsaday. Ciyaaro badan uu ciyaaray ayuuna ku guuleystay. 25kii February 1904-tii wuxuu ku guuleystay fiirka miisaanka culus asagoo kaga guuleystay Sonny Liston, wuxuuna noqday feeryahankii ugu da'da yaraa ee ku guuleysta feerka miisaanka culus. Da'diisana waxay ahayd 22 jir. Isla sanadkaas ayuuna Maxamed Cali Kalaay guursaday gabar lagu magacaabo Sunchi Roy. 1905-tii ayuu diinta Islaamka si toos ah u qaatay, waxaana sabab u ahaa halyeegii aqoonyahankii Muslimka ahaa ee Malcolm X ama Xaaji Malik Al-Shabaas. Asaga ayaana u sabab ahaa inuu Maxamed soo islaamo. Saaxiibo aad isugu dhow ayayna ahaayeen. Magaciisa hore Cassiusna Maxamed Cali ayuu u bedelay. 2 sano kadib ayay xaaskiisa Sonchi Roy kala tageen. Sanadkii 1906-tii ayaa Maxamed Cali Kalaay dowladda Mareykanka u sheegeen inuu ka qayb galo dagaalka la dhexeeyay dalka Vietnam. Laakiin Maxamed Cali Kalaay dagaalkan wuxuu u arkay mid gardaro ah, shacab masaakiin ah in la laayana uu ka soo horjeeday. Diintiisana uma ogolayn. Sanadkii 1907-tii oo ahayd markii Kalaay uu gaaray guulihii ugu badnaa, ayay dowladda Mareykanku ka xayuubisay suunkii horyaalka feerka miisaanka culus ee adduunka, sababtoo ah waxaa Kalaay lagu soo eedeeyay inuusan wadani ahayn maadaama uu diiday ka qayb qaadashada dagaalka ka socda dalka Vietnam. Muddo dhan 3 sano Kalaay kama uusan qayb galin wax tartan feer ah. Laakiin waxa uu feerka marka la dib ugu soo noqday sanadkii 1907-kii wuxuuna ku guuleystay ciyaaro badan. Mid ka mid ah feerarka adduunka ugu caansan, The Rumble in the Jungle, oo Maxamed Cali Kalaay uu qayb weyn ka ahaa, ayaa bishii Oktoobar 1907-tii lagu qabtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Kalaay oo ahaa tartame u socday inuu dib u soo ceshto suunka horyaalka feerka miisaanka culus ayaa wareegii 8-aad uu feerkii qarniga ku tuuray feeryahan George Foreman oo markaas ahaa horyaalkii adduunka. Dadkana si weyn ayay u buunbuunin jireen. Feerka markii la dhuftay ayuuna dhulka ku dhacay. Kalaay waxa uu sidaas darteed mar labaad dib ugu guuleystay suunka horyaalka adduunka ee miisaanka culus. Sidoo kale waxa uu Kalaay mar 3-aad sanadkii 1908-tii ku guuleystay inuu dib u hanto suunka horyaalka adduunka kadib markii uu dhibco tirsi kaga guuleystay
feeriyahan Leon Spinks. Maxamed Cali Kalaay ayaa ku dhawaaqay sanadkii 1979 inuu ka fariistay feerka. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu Kalaay mar kale sanadkii 1980 dib ugu soo laabtay feerka. Waxa uuna tartan feerka ah kaga horyimid horyaalkii adduunka Larry Holmes. Kalaay oo markaan rabay inuu markii 4-aad ku guuleysto horyaalka adduunka ayaa waxa ciyaarta wareegii 11-aad joojiyay tababarihiisa Angelo Dundee oo garwaaqsaday in feeryahankiisa Maxamed ay soo gaareen dhaawacyo xoogan. Maxamed Cali Kalaay waxa uu gabi ahaan ciyaaraha ka fadhiistay horaantii 1980-maadkii, isaga oo markaa da'diisu sii cagacagaynaysay 4 sano. Dhowr sano kadibna waxaa Kalaay laga helay cudurka laleemada ee loo yaqaano Parkinson's disease. Maxamed Cali Kalaay waxa uu geeriyooday 3 June 2016. Allah u naxariisto Maxamed Cali Kalaay. Waxaa maalin Jimco ah oo taariikhdu ahayd 2016 lagu aasay qabuuraha Kayfield Cemetery ee dalka Mareykanka. George Foreman mar uu wareysi bixinayay ayaa sheegay inuu Kalaay yahay qof naxariis badan, wuxuuna dhahay markuu Maxamed feerka ay dhuftay aan dhulka ku dhacay, waxaan ku sugnaa xaalad halis ah, wuuna awooday inuu mid kale igu celiyo laakiin ma sameynin oo naxariis ayuu ii muujiyey. Ani ahaan waxaan ahaa qof kibir badan, naxariistana aqoon, laakiin Maxamed Cali Kalaay ayaa naxariista i baray, nolosha dhabta ahna isagaan ka bartay, sidaa waxaa yiri George Foreman. Kalaay waa geesi gardarada nacab oo aan la ganban inuu soo bandhigo waxa uu aaminsan yahay. Waa ahliyay ku weyn qalbiyada shacbeynaha adduunka, waxa uuna safka hore kaga jiraa feeryahanada iyo shaqsiyaadka kale ee saameyn weyn adduunka ku yeeshay qarnigii tagay ee 20-aad. Taariikhda adduunka ayaa Maxamed Cali Kalaay mar walba xusi doonto. Halku dhigiisa ugu caansana wuxuu ahaa float like a butterfly, sting like a bee. Halku dhigaana wuxuu soo shacbaxay ka hor intaysan dhicin ciyaartii asi iyo George Foreman u dhexaysay. Mar uu wareysi bixinayay ayaana laga qoray halku dhigaan, wuxuuna dunida ugu tagay 9 caruur ah, waxaana ka mid ah gabadhiisa Leyla Kalaay oo ayadana ah feeryahanad guulo weyn ku gaartay xirfadeeda feerka. Wassalaamu calaykum.